الدفعة دي صدح يطبناد اي كقل بدلتا محتك كوليادة علوم تعافيماتك ابرعو ايا مناسبات بلارانا او سيهر سراء اهلوسو اقاسي ماي لوغو قبتي هولك هوتيل كبر كولان اميقالة برعو محتك علوم تعافيماتك ابرعو ايا كالين وين او مهيمة او قجرة بلشدا اي سوغو سو سارا اردي ديسان اقونهان اخلاقهان يتياهان با اسلامر كان له نياد وناك ادو سرعيزا او كتر جميزا اقون تا وحتركا ايو مردال كله اي اي كردح لين هويغا اقون تا اي محتك عافيماتك برعو اردي دا كقلين چبين ايسا محتك علوم تعافيماتك ابرعو اقونهان واكو ادو ديسان كالسوني اهان واكو ادو سرعيا كوليادها مانتا اي كقلين بدشين ارديدا محتك عافيماتك ابرعو وحي كلا اهايين كوليادا املسادا كوليادا كالكالي نمادا يا كوليادا افقا يا الكها او اي مانتا كافلحين لوتكي اقوهري اي قبلادا باري كوليادا كبرتا maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco iyo masuuliyiin kale ayaa kala qayb galay madasha munaasabadda oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay Faadumo Ismaan iyo Faadumo Maxamed oo ah maamulaha iyo maamulka ku xigeenka maxadka caafimaadka Burco ayaa ugu horeyn ka warbixiyay maraacilkii uu soo maray maxadkani maanta waxaanu marxaati ka nahay oo aanu yaani shahaadada ku siinayna ardayda halka joogta inay dhamaan soo buuxiyeen shuruudihii loogu talagalay manhajkooda ay qaadanayaan oo isu dheelitiran waxaanu Ilaahay la hortageynaa qofkii isagu dayac sameeyay waa meeshiisa oo qofkii isagu dayac sameeyay dayaca isaga sameeyay in anaguna kama marxaati wixii dayac uu sameeyo lugna kuma lihin laakiin cilmiga ay qaateen in aanay wax khatar bil aadanka ku gelinayn naftoodana ay ku anfacayaan beeshinada iyo dadka u shaqeynayaana ay ku anfacayaan ayaanu marxaati ka nahay shahaadadoodii iyo leesanka shaqadana biin billahi kariim sida ay ku qaadan doonaan ilaahayna aan uga rajaynaynaa inuu gacantooda iyo cilmigoodaba u barakeeyo xilliyadii la bilaabay wuxuu ahaa mid si gaar ah anagu deegaanka farsamo ahaan baanu anagu wadnaa laakiin mid la hareeraha laga wada taagan yahay oo si heer qaran ah loo wada garab taagan yahay haday tahay dawlad hoose haday tahay barasaab haday tahay wasaarad caafimaad haday tahay hay'adaha kale ee caalamiga mid hareeraha laga wada taagan yahay ayuu ahaa college kali wuxuu soo maray jaranjarooyin kala duwan xilligii la bilaabay waxaa lagu bilaabay magaca imaka ilaa hadda aan laga reebin ee cid waliba u taqaano ee la yiraahdo Burca Nursery School oo ahaa baajkii horeeyay oo neersana oo maxay ahayd nimanka imaka qaranka oo dhan iyo hay'adaha caalamiga hoggaaminaya ay ka baxeen ما شاء الله وحو هاده يعني عافمات كالكي لغا سوغا هاده ميل عاد يا عاد وحو سيسا وحلية دي لبادي يكون يعفر تي لبادي يكون يشنتي مركي لا بلعبي ان هورو مركي سوحا قيب لحاد لك كوكا وكا قاطي ان الهي هاو بركة يمالك يو عافمات كبه محمد سعيد ده بشيل انو يسوقون مين انو يقا او دبال دقنو اي كالدوان اي دفعدا كالدوان با له دمان تودنا او احكوا برطي ku qalabaysan ku labisan aqoon kala jaada oo kala duwan oo dhamaantoodbana u diyaaray inay bulshada gobolka Togdheer iyo bulshada weynta Soomaaliland oo dhanba ay aqoontooda ugu shaqeeyaan kuna anfacaan waxaan anigu halkan soo istaagay dhamaan marti sharafta kala duwan waalidiinta madaxda iyo cid walba inaan uga mahadceliyo soo ajiibka ay soo ajiibeen inay noo yimaadaan oo ay markaa nagala qayb qaataan farxadan qiimaha iyo qayaa badan ee ay ku qalinjabinayaan in ka badan 100 arday oo iyagu markaa bartay aqoonta caafimaadka kala jaadka qaar ka mid ah macallimiinta ardayda waalidiin xubin ku hadlayay komishanka tacliinta sare ee gobolka agaasimayaasha isbitaalada Burco iyo Khaliifa ayaa bogaadiyay kaalinta wax ku oolka ah ee iskuulkan But for the message of today I want to tell all the graduates that the life is like a mountain If the mountain seems to be big today then climb the hill instead مبارك كل الطلاب الخريجين وخاصه طلاب في طب الاسنان
ألف مبروك يال أرديدا وحبرتي علمك صوب برتي ونود عيننا معلمينتي وحبرتينا وينهم بليينا شديو كليكا استافكا برعو كوليج اوف هيلث ساينس او لانتو ديغان انا هلكان يمادنين ما انتنا انا قلن جبينين ما هاد نقارا او كل يلابا بانو جيدينيا ما انتا انا قو اح ارديد هلكان كقلن جبينيسا اح باچلر اف مينتال سيرجري او ادادان كو كالسونا هاي صدح شايبا نصابر نيرونا هانتي قفكي حرفت ونصابر نيما اسكيل نول ويج اقونا والا صابري attitude no walagu dareema akhlaaq aqoonta hadaan akhlaaq lahayn run ahaanti aqoon maaha marka wax weeyaan risqa allah ba bixiya ilaahi ku keenay ku sameeyay ba ku qoray waxa si aad ku heleysa sidaad ku baadi doonto hadaad xaraam ku baadi doonto waad ku heleysa hadaad xalaal ku baadi doonto waad ku heleysa waxaan idin farayaa anigu wax kale idin sheegi maayo shaqada aynu qabana waa shaqo halisa waa shaqo muhiima وشقف بنا آدن لغو بدبادين ايو إنا إذان هريري نيجين إنا إذان سرم وحما هايستين ما انت هذا الكبادين ما ايو ايتا بدن اسكول كا ايو اسبتال كا حرير آدوين باكر دحايا وحان ادو كودر دار ما ايا سيداد كور قبطان ما دحيا ايو ليه هاي اسبتال رمان حداد قياستو اما ديكتو هر ديبارمنت اسكا ما ايشو ديگا وحا لويا قانو مركضو فرصتو وحاو بدن ارديدا كسو بحضي اسكول نارسنك باشنيت امن حريص قدرتان قف جلسن قف مغرنسا دروفيسن قف حول كو تاغيهين قف بين كو تاغين يحيى با كو يمانيا او حالت جلسن كو جرا لبدا حدا اسكو درتان قفكين حريصنا وموجسان مغرنسا شقدي او فيعنين او قبتان افي اخره و ليبانسن كل هذا البدن لما اورانيا لكن هذا الفرحه با لورانيا دمانتين وحينو امه هاد علينينا او همبليينينا ardayda kamida dhalisa hayaankoodii ay muddada sanadaha faraha badan la ku soo jireen ardaydaas oo isugu jirta noocyo fara badan run ahaantii waxaan idinku hambalyeynayaa hambalyo weyn waxaan idin leeyahay cilmiga tababarteen ilaahay ha idinku anfaco mar labaadka waxaan u hambalyeynaynaa maxadka tababarka caafimaadka ee gobolka Togdheer run ahaantii maxadku wuxuu ugu jiraa kaalmaha ugu waaweyn gobolka Togdheer gudoomiyaha gobolka Togdheer maxamed abdullahi ibraahin nafoqo duqad degmada burco abdirasaaq ibraahin ab iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer maxamed abdi ahmed ab walad di ayaa ugu dambeyn la dardaarmay arday waxaanu idin ku hambalyeynaynaa cilmiga iyo waqtiga soo bixiseen iyo dadaalka soo muujiseen وحنا كلا ما أنت هلكن مدن إن لو دعية لوا قرا أو وقت يدكوا سو بحيي مدوا والدين تي يدي سو كريي سيدا كرنا واحد كت دالي سيدا حب بران الهيدين قال الله بعد وحوى يا معلمين تي يدي سو تدا شيء أنا وحنا ما دعيني يا فاضمة أو qayb la hadal ka soo qaadatay sidii baad caafimaadka gobolka ay horumar lahayd maxadka caafimaadka magaalada Burco oo sanad ka dambeeyay aasaaska jaamacadda Burco waxay labadooduba qaadaan waxtar oo wanaagsan ku dareen hanaanka shaqo caafimaad fikir iyo kartiyad ee bulshada reer Burco waa labada institution ee ugu badan dadkii ka soo baxay ay ka shaqeeyaan magaalada iyo gobolka cusub oo bulshadooda iyo naftooda intaba u dadaalaya oo intaba anfacaya waana waxyaalaha sadaqada jaariyada ah sida nabigu noo sheegay ay ka mid tahay cilmu yuntafacu bihi sadaxda shay ee qofka marka uu dhinto aan go'ayn waxaa ka mid ah cilmu yuntafacu bihi waa cilmi aad baratay oo aad sii bartay qof maxay heteenay muslima ama qof ibn aadama sidaa darteed ayuu qofkaasi wuxuu noqonayaa qof aan dhiman oo sadaqadii ay u soconayso sidaa darteed waanu dii mahadnaqaynaa waxaan leenahay abaalkiina ilaahay jannada ka dhigo waxa iyaguna ammaan mudan waalidiinta mar walba garab taagan ubadkooda inay maanta halkan soo gaaraan iyo kuwa la midka ah ugu dambeyn waxaa shahaadooyinkii iyo abaalmarinno kale la gudoonsiiyay ardaydii kaalmaha hore gashay iyo ardaydii ka baxday
محدك علوم تعافيماتك إبرعو عبساق فرح عبد الله تيفي قرنك السومالي لان إبرعو.